Rasuqa xoolaha aad banisa
tagno hadda shaqada qabyada ahayd inaan dhamaystirno. Suuqa xoolaha wuxuu ka mid yahay meelaha aan wax ka dhisay bay ka mid tahay. Maamayaasha jikooniga xagga laga dumiyo dhan anaa u dhisay meel ay ku samaystaan khudaartooda iyo dharkooda ku gataan. Haddana waxaa la damacsanahay way ka sii badan tahay intaas. Marka reer Garissa, waxaan ii sheegi, maanta waxaa lagu jiraa maalin abaar weyn ee jirto oo biyo la'aan cunto la'aan dadkeeni ay yihiin. Wixii siyaasaddan ku samayn laheen waxaan u qorsheynaynaa dadkaas in wax loogu qabto maanta, annagana mar kale inoo ahaanaysa. Laakiin maanta siyaasad baan ka hadlayaa. Reer Garis waxaa la rabaa qabiilkooda reer Garis inuu ahaado, diinteenana waa diinta Islaamka, labadaas un annaga inaan haysanno. Waxaan kale wax ka jira ma laha, wax ka soconayana ma laha. Qabyaaladda aan tuurno sidii horumar lagu gaari lahaa oo wax lagu qaban lahaa aan raadinno. Middeeda kale, xoolaha suuqa markaad ka gadanayso, neefka waxaad ugu fiirsan, neefka ugu buuran oo ugu fiican oo nafaqo ka helaysa. Qof rukcadaa iyo qof cusub isku meel ma istaagi karaan, isku waxna ma qaban karaan. Aniga 5 sanaad iskuuli gayseen oo baarlamaanka ahaan wax soo bartay, 5tii waxqabad aan samayn lahaa aan wax bartane, dee wixii dhaca waan wada ogne, gadaal uguma noqonayno. Marka hadda midaan rabna waxaa waay abaaraa jiraan, dhibaataa jirtaa sida dhulka aniga haddaan ka soo jeeda nagreeraa la dhowo kale, dhib badan baa ka dhacayo, waxyaalo badan baa ka jira. Qof dadki daafici karo, qofka xuquuqda dadka raadin karo, qofka dadka isku wadi karo oo midnimada raadin karo, yaa fiican in meel la geysto. Qofka dadka dabargoynaayo oo diintiisan anfacaynin oo dalkiisan anfacaynin oo waxba yahowe layskuma daaliya, Soomaali ay reer Garissa dhageyso. Codkaada dadka wax ugu tari kartaa. Marka maanta waxaan iga codsanayaa, anigii iniga waan isbaranay kursigan markuu saa usoo aasaasma aan isla jaanqaadnani iniga dad isyaqaanaan noqonay. Macriifaa la gataa, macriifo yaa la gataa. Qofka wuu xiga looma qaato, qabiilna looma qaato, laakiin qofka ma naanfici karaa reer Garis ma anfici karaa waa loo qaataa. Maanta dadka suuqa xoolaha jooga intay dhageysanayso waxaan ka codsanayaa inay midaas tixgeliyaan, inay taxgeliyaan Shukran shala maxay ahayd 5tii aan soo dhaafnana arrinta say noqoto inay isdhahaan waay. Marka waxaan ii sheegayaa waa jimco, waa salaada la tukan, dad muslim baan nahay, intan ka badan ma samayn karno. Marka waxaan idhaahay waad mahadsantiin sida sharafta leh, quruuxda badan aad u soo baxdeen oo dantiini aad u soo hurteen ood iigu imaateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan ii sheegayaa arrimaha aan samayn doono waxaa ka mid ah biyo dhaamin, dhulka biyaha loo dhaaminayaa ka mid ah dadkii oon bay u dhammaanayaan. Arrimahaasaan samaynaynaa hadda tilaabada ugu horeysaan samayn innigane, qof kasta de meeshiisaan isku arkeena. Haddii waa la yidhaahdo arrintaasaan ku tilaabo qaadayna, faatixada isku soo marno, faatixadana aan marano si roob qeyr qabo, roob qeyr qabo.